أمر كسب حي وزارة أمن الدولة قبلت كهير شبل لا أي لقمة منوعي إن هو بلقد جيوغرام هذا ديار ذا مجال هذا بلد وينه يجوهر هي قبلت الشبل لها دحيه هيران هذا وزارة أمن قارن تاسو عسكتي إن أي قطر جرين كرتوه أمن قد جن هذا مامور كاسة برخور على كسب حي وزارة أمن الدولة قبلت كهير شبل لا أي لقيره وزارة أمن الدولة قبلت كوجح لسارن كشقين تحسين لوني دقود دجان ك هي بدقاب كموادين تا ayadoo hubinaysa amniga guud ee deegaanada si loo dardar galiyo iyadoo xasilooni ay jirto doorasho ku saleysan hufnaan iyo wada ogol waxay soo saartay amarradan oo ku socda taliyaasha ciidamada booliska iyo maareeyaasha garoomada diyaaradaha ee labadaas magaalo wasaaraddu waxay amar ku bixisay in laga bilaabo 15 bisha Janaayo 2022 in guud ahaan garoomada diyaaradaha ee magaalooyinka Jowhar iyo Beledweyne in aan laga dejin karin hub waxa ayna ku wargelisay taliyaasha ciidamada amaanka in ay u gutaan waajibaadka saaran si hufan isla markaana ay qaataan tilaabooyin ay kula shaqeynayaan maareeyaasha garoomada diyaaradaha oo ka mid ah mas'uuliyiinta hay'adaha amarkani uu ku socdo amarka ka soo baxay wasaaradda amniga dowlad goboleedka Hirshabeel ayaa ku soo aaday xilli ay socdaan dadaalada ay sameynayaan siyaasiyiinta doonaya inay ka qayb galaan doorashada golaha shacabka Soomaaliya kuwaas oo ilaaladooda iyo hubba doonaya in ay ka dejiyaan garoomada diyaaradaha ee magaalada Jowhar iyo Beledweyne ee gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe wasaaradda amniga si gaar ah uma ay sheeginin xilligan waxa ku soo beegay amarka ay soo saartay inkastoo ay u cuskatay in ay kaga goleedahay in doorashadu ay u dhacdo si hufan oo daahfuran isla markaana ay ula jeedo tilaabooyin lagu xaqiijinayo amniga waxana saraakiisha ay qusayso arintan lagu wargeliyay in haba yaraatee aynan ogolaanin in gaadiid iyo hub laga soo dejiyo amarka ka soo baxay wasaaradda amniga ayaana laga yaabaa in uu falcelin sababo ka timaada dhinaca xubnaha kuraasta doonaya in ay ka qayb galaan doorashadooda cawlin dhacda CBA Muqdisho hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasto oo aad dirtaana oo ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees isticmaal shabakada ugu ballaaran geeyiga Soomaaliland